xildhibaan maxamuud maxamed yaxyo oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee soomaaliya. maxamed xasan qays wariye r t n ee muqdisho ayaa faahfaahinta warkaasi muqdisho ka soo diray. iyadoo ay sii kordhayaan mudanayaasha golaha shacabka ee isku soo taagaya xilka guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya, maadaama qabaqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo dooranayo guddoomiyaha baarlamaanka imika ay soconayso, ayaa maanta waxaa warbaahinta u xaqiijiyey inuu u taagan yahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya. xildhibaan maxamuud macalin yaxyo oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya waxa uu sheegay inuu u taagan yahay xilka guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya, waxauna xildhibaanada golaha shacabka ka codsaday inay siiyaan codka kalsoonida si uu wax badan ugu qabto mudanayaasha baarlamaanka soomaaliya. anigoo ah xildhibaan maxamuud macalin yaxye kana mid ah golaha shacabka, waxaan ummadda soomaaliyeed xubnaha golaha shacabka si xushmad leh una socodsiinayaa inaan isku soo taagay jagada guddoomiyaha golaha shacabka. kadib markii ay ii soo jeediyeen xildhibaano badan oo ka tirsan golaha shacabka, lana tashaday bulshada qeybaheeda kala duwan. sababaha aan xilkaa isugu soo sharaxay ayaa waxaa ka mid ah khibradda shaqsiyadeed ee ku aadan shaqada golaha shacabka anoo ka tirsanaa golaha ku dhawaad 10 sano, xubna ka ahaa guddiga joogtada golaha shacabka oo maamula golaha, sidoo kale wasiirna ka ahaa ee xukuumadihii dalka soo maray. waxaan hiigsanayaa inaan wax ku soo kordhiyo golaha shacabka ololaha doorashadaydu waxaa halbeeg u ah ama halkudhig u ah dib u habeyn iyo dardargelin howlaha dib u dhiska hay-adaha dowladda. aynu gacan ku siin doonno hay-adaha quseeya shuruucda dalka lagu horumarinayo. labo, diyaarinta shuruucdii dalka u horseedi lahay doorashooyin xalaal ah oo daahfuran inay ka dhacaan dalka. arrimaha mudnaanta ii leh iyo isbedelada aan golaha shacabka ku soo biirin doono waxaan ku sheegi doonaa khudbadaha aan ka horjeedin doono haddii eebbe idmo mudanayaasha golaha shacabka hortooda. sidoo kale waxaan soo bandhigi doonaa ayagoo qoraal ah iyo barnaamijyada kale aan qaban doono ayaan ku soo bandhigi doonaa. xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhowaan doortay guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha golaha shacabka, kuwaasoo dhowaan laga sugayo inay qabtaan araajida mudanayaasha isku soo taaga xilka guddoomiyaha golaha shacabka. maxamed xasan qays r t n t v magaalada muqdisho.